لو صحبة سحل اللي بعد ده سحل لو صحبة سحل هسحل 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 سكت وينو فاكر kulanti wanaagsan daawade magacaygu waa Yaan Xuseen Cabdi maxaad ka ogtahay macnaha loola jeedo dastuur sidiisaba anaga maadaama dhaqankeenu uu yahay dhaqan islaam kuna saleysan yahay dhaqan islaam waxa kama qabna hadii wax ay laga bedelayn ama wax laga lahayn oo diinta islaamka lagu fargelinaynin ay tahay wax dad muslima ay ka soo shaqeeyaan ay yiraahdeen anaga dastuurkaas wuxuu noola muuqda inaan saas ku dhaqan saas ku dhaqan waana heshiis bulsho and dastuurka Soomaaliya waxa uu ku saleysan yahay shariicada waxana saldhigu ah quraanka kariimka iyo sunnada nabiga Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) waxaani roadmapka kamid ahaa waxa kamid ahaa si loo dhameystiro ku meel gaarnimada in laga shaqeeyo dastuurka la dhameystiro dib u heshiisinta la ballaariyo in nabadeynta waddanka dhan la gaarsiiyo iyo in laga shaqeeyo dowlad habsami leh dastuur waxa ku dhaqma dhammaan ummadaha adduunka muxuu faa'iido u leeyahay waayo dastuurku ciyaar ciyaar ma waxa weeye qawaaniintii ummadii ay aaminaysay ee ay ku dhaareenaysay ee ay ku dhaqmaysay ee marka dadku isqabtaan kala saaray de taasi waxay u baahantahay marka hore ummado ballaarinay inay ka heshiisiiso ummado ballaarinay inay munaaqashooyin iyo doodo waaweyn ka yeelato dastuurka la diidaa waxay cadeynaysaa in la rabo in dad guryihii la haysto dad beerihii la haysto dad deegaankii la haysto maalin kastana barako aynu ku jirro ummadda muslimka ah oo ay soomaalidu ka mid tahay maxay uga baahan yihiin dastuur marba haddii ay haystaan shariicada islaamka dastuurka waa wax dhaqan lagu heshiinayo inay muslimiintu ku dhaqmaan nabiga kaleey salaatu wasalaam markii oo mucaad bin jabal uu yaman u diray wuxuu yiri mucaad waxaan ku dirnay yaman meeshaan ku magacaabin waali ama gobernatore maxaad ku xukumaysaa marka mucaad wuxuu yiri ya rasuulallah waxaan ku xukumaa sharciga qur'aanka haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa wuxuu yiri waxaan ku xukumaa sunnada haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa waa dadaala uu yiri ijtihaadan samaynaa labadaas wax u dhexeeya ayaan ku xukumaa turkii la sameeyey 1906-kii waxaa si ansixiyey intaan loo dirin afti qaran waxaa loo diray guddiga golaha gola ansixiya dastuurka ayaa loo diray ayagaa ka shaqeeyey ka dooday si ku meel gaara u ogolaaday in lagu sii dhaqmo ay u ogolaadeen muwaadin kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato aftida dastuurka ogow go'aankaaga maanta waa kan mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga adduunyada ina nacdeena marka dambe waxa oran doonta Soomaalidu waa kuwa xabaashi siyaasadda ka soo baxay soo maad garan dumarkeenu iyagoo mashxaradaya si dhab oo mashxaradaya ayaa la arkay laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi dadaal qof kasta oo Soomaalihiina waqtigan ku meel gaarka sida looga baxayo inuu dadaalkeegii la yimaado marka Soomaali meesha maanta ay taalo waxay uga bixi kartaa inay dastuur yeelato ku meel gaar markaad ka baxdo oo aad dastuur yeelato wixii ceeb aan leenahay ceebteena badan tahay gudaheenna aan ku dhaqanno waddankeenni aan martaqaano maatideenna degsanno dadkeenna naga kala daadsan adduunyada aan siina rajo ay ku soo noqon karaan oo waddankooda ugu soo hiran karaan gabadha Soomaaliyeed inaan siina rajo ay nabadgelyo ku heli karto oo ay dalka maamulkiisa iyo siyaasadiisa uga qayb geli karto la soco barnaamijka falanqaynta dastuurka qabyo qoraalka ee la tashiga dadweynaha iyo Ayaale Xuseen Cabdi yaanu ku dhaafin xukumaa sunnada haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa waa dadaala uu yiri ijtihaadan samaynaa labadaas wax u dhexeeya ayaan ku xukumaa turkii la sameeyey 1906-kii waxaa si ansixiyey intaan loo dirin afti qaran waxaa loo diray guddiga golaha gola ansixiya dastuurka ayaa loo diray ayagaa ka shaqeeyey ka dooday si ku meel gaara u ogolaaday in lagu sii dhaqmo ay u ogolaadeen muwaadin kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato aftida dastuurka ogow go'aankaaga maanta waa kan mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga adduunyada ina nacdeena marka dambe waxay oran doontaa Soomaalidu waa kuwa xabaashi siyaasadda ka soo baxay soo maad garan dumarkeenu iyagoo mashxaradaya si dhab oo mashxaradaya ayaa la arkay laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi dadaal
قف كستو أو صومالي هنا وقت ينكو ميل جار كاسيدا لو قبح ايو إنو دادال كيجي لي مادو مركز صومالي ماشي ما انت ايطال وحي وبحي كرتا إن الدستور يالطو كو ميل جار مركات كبح دو الدستور يالطو وحي عيب آن لانا عيبتين بانتاي قده هنا عن كو دقنو ودن كاني آن مرتقانا ما تيدين الدكسنو داد كان نغا كالدات سنة دوية آن سين الرجاء يكسو نقون كران ودن كود وغسو هيران كران قبض الصومالي هذا سين رجاء نبتقلي كوه اللي كرتو أي دل كمان ملكي سياسي دي سوق قيد قل كرتو. لا صعو برنامج كفلان قين تدستور كقبي قرال كي لا تشي قد دوينها يا أيال حسين عبدي يا نوكو دافين. كلنتي وناكسن كسر دوادا خياري برنامج كفلنقين تاقب يقرال كالا تشيغة دوينها مقا عيقونا وآيان لحسين عبدي ما يسوي دي سيوا حلولة جيدو قرشها كالاقوركا صوماليا يقب يقرال كالا تشيغة دوينها إلا دونا يو إلا أنسحيو سي صوماليا يدستور يالتو يا ويا دادك سحاي قرشها كالاقوركا يرود مابكا محايتا هاي باهيدا حلقان كانتاي إلا قورو ندامك كوميلقاركا أو لو قورو دولاد بحيو الرسميا لا تشيغ الله وضو مكجران دمان قيبها بلشادة صوماليات هشي زيادة شرالكي كادا عاي مقدشو قراوية قال كعيو محاكا صوبحاي محاكا جيرا إن شركي قال كعيو وها ميدا ووضو ودن لغو سينيو وضيال لغميديا دا رسمي قاهي اللي يقانيه صومالي دا سوالها سييو كوكالي أو بدن أو لغايا بين اللابتا دا كقو حيان أياد برامج كان كقبوغان دونتان عبد الرحمن حوش جبريل ووزير كا دستور كا يدبو هشيسين تا صومالي وحو برامج كان وان هراي اوغا قادني وواح غيبتي كوباد وكاقا جوابي سوالهي آنكور كو سوشيقني وكان وزير كا او كفر حسن انو ددوينها اوغود بيو فرينتي ساكو آدن قرشها كالاقور كا وحان ربا انان امد صومالي نسعود سيو مرحلة دا قيد سعود كالاقور كا صند كان سعودا ايو هوليه آنكا سوقوان دستور كا oo hadda soo dhameystirmay iyo meelaha mugdiga ku jiraan inaan aan idin kala hadlo saad ogtihiin September waxaan seexnay road map-kii sanadkii la soo dhaafay qaybta ugu weyn ka mid ahayna waxa ahayd sidii loo dhameystiri lahaa kala guurka August iyo sidii loo dhameystiri lahaa dastuurka intii aan wadnay سؤال بدنا كسو بحن بين فريم بدنا كسو بحن وحيالها عن سمينين هنقطه كلا جورك أما هنقطه دستور كلا بتجيس بركو حنجع لنا لا فرصة دعينا عن قاتو أنا أمد الصومال كلا دعسيه وحد بتاع أجره تنوجه رئيسه محل لوجو بهني هاي إن أنا حلقة كلا جورك إن دولة دو أي كشقيس وحلوق بها هي كلا جوركا إن ماذا هوينها يقدوميها برلمان كي دولة كمالك يكون كل من ذلك يوغاندا بشي جون إن سنة كلا صار دافع وعند إسلام قرتين رود ما بك لوجو صعب جرا كمال جارني ماذا إن أنت أنتاس ودني رود ماب كي واتان سيحناي بشي سبتمبر سنة كلا صور دافي وحيالي رود ماب كي كميدها وحكميدها سي لو نميستيرو كميل غار نمدا إن لغا شقيو دستور كلا نميستيرو دبه وشي سين تلا بلاريو إن نوادين تودا كدن لغار سيو يو إن لغا شقيو دولت حب سميلة سبب تبارك اللوغو بايا إن آن رود ماب كان آن صور نميستيرو وحيطهاي وحامو باهانا إن آن كي قدبنو كميل غارنيمدا اومدا سومالياد كو حبستاي 20 سنه 20 سنه ان هين دولد يو اومد كميل غارنيم كلي كو سوتو او ان سمينا دولد لوغا باين ان نقطو ميد كو سلايسن سيده دولدها كلا ادونكا لوغا يقانو وحيالي لوغا باهنان وان كسو شقين اي كميتا دستور كين لو دمهسترو اي كميتا ان لغا شقيهو ان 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 سمينو
maamulo oo hagaajiya habsamida dawladda ay ka mid tahay guddi baan sameeyne ah guddiga la dagaalanta musuqmaasuqa waxaan rajaynaynaa marka aan dhameystirno kumeelgaarnimada tan bisha August in dawladda timaado ay noqoto dawlad mataqaanaa permanent ah oo dastuurkan aan hadda soo dhameystirnay ku shaqeyso siina hagaajiso sii qurxiso adduunweynahana wax la qaybsato ilaa isla markaasna waxaan rajaynaynaa waddanko dhan nabadiisa inay wanaagsanaato dad badan waxay isla dhex mareen waxay yidhaahdeen war howlihii lagu soo maray roadmapka iyo heshiisadii garowa iyo gaalkacyo intaba waxaa saxiixeen saxiixayaasha roadmapka marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego dadka ay yihiin saxiixayaasha roadmapka waxa weeye madaxweynaha dowladda guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha puntland madaxweynaha galmudug ahlu sunna waljamaaca waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida u sheego sababta ay u dhacday inay saxiixayaashaas ay soo wada fadhiistaan ay wada hadlaan waxay ahayd muddo aada u fog ayaa ummadda soomaalida ay kala daadatay oo aan laisla hadlaynin oo waddanka uu noqday sidii mataqaanaa tusbax go-ay oo kale roadmapka waxyaalaha uu ku salaysnaa waxay ahayd sidii loo soo aruurin lahaa ummaddii kala daadatay sidii tusbax oo kale loo soo aruuriyo oo laisu keeno waxaa keenana waxay noqotay in dowlado badan waxaa samaysmay oo mataqaanaa maamul goboleedyo samaystay siday ka mid tahay somaliland oo 20 sano lahayd puntland oo ilaa 98 lahayd galmudug oo iyadana laftigeeda mar dhow noqotay ahlu sunna waljamaaca oo iyadana dowladda la ahayd xulufo la ahayd la dagaalanka al-shabaab iyo soo celinta nabadda oo iyadana goonideed u socotay marka roadmapka quruxdiisa waxay ahayd in intaas dhan laysu keeno ay isu wada yimaadaan markaas ka hor waxaa dhacday in aanan dowladda dhexe iyo goboladaas iyo ahlu sunna oo ka dagaalanto gedo iyo gobolada dhexe iyo xamarba aysan war isu haynin ayna isu imaan jirin ayna isla hadli jirin marka ilaahay mahadiisa noqotay roadmapka wuxuu noo sahlay inay intaas dhan isu timaado ee wada hadasho ee go-aamo badan soo samayso waxay kaloo keentay in soomaalida markii ugu horreysay ay bilowdo inay wada fariisato soomaaliya gudaheeda xamar ha laga bilaabo sebtembar sanadkii lasoo dhaafay novembar haddana loo qabtay bulshada rayidka oo meel kasta ka timid xamar loogu qabtay garowa aan tagnay december haddana aan tagnay january intaasoo dhan waxaa lagu shiraya dhul soomaaliyeed waxaa la seexanaya hoteello soomaaliyeed waxaa dadka ilaalinaya boliis iyo military soomaaliyeed waxayna ka duwan tahay waxyaalihii soo dhacay 20 sano ahayd oo ahayd in inta la baxo jabuuti shir lagu qabto ama soo dara ethiopia lagu qabto ama lagu qabto imbagati marka ilaahay mahadiis waay waxyaalahaasna waxaa kasoo baxay go-aano aada u fiican go-aanadaasna waxay keenayaan in xilliga kumeelgaarka ah aan soo wada afjarno soo abjaridda lasoo abjaraayo xilliga kumeelgaarka waxay soomaalida siinaysaa fursad inay dib u dhisaan hay-adaha dowliga ah ee islamarkaana go-aan ka gaaraan sida soomaaliya loo xukumi doono taas intii aan soo maraynay garowe heshiisyaad badan aan soo saarna waxaa ka mid a kuwa soo socda number one in lasoo afjaro oo aanan extension kale la weydiisanin ama dib udhig kale la weydiisanin laakiin August dowladda in lasoo afjaro in baarlamaan cusub oo tayo leh lasoo saaro oo ah 225 lagu qaybsanayo qaabka 4:5 waxaa garowa shirkii labaad iyo kii gaalkacya lagu soo heshiiyey in awoodda soo xulidda baarlamaanka in faraha loo geliyo oda dhaqameedyadii soo jireenka ahaa sababta odayaal dhaqameedkii soo jireenka ahaa
لو جلينا ودبنا يعني أنا شيء دهنا وعقول لو شيء إن برنامج سوسة أول هذا بقول كيف صدق دمر وحياكل لو شيء إن دبنا يوم قط إن لا صار لما يستروا دستورك Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyn in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman oo haad ku cunay meel kastaba kala halowgeeda aan walina haabkeed lahayn soo humhumideeda ay jirannadii ku halgameen horaba loo eeday aan haybadeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaa nin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo هذا عرب كوني يسجال بقول إيوه لحي يسجاشن كي إن وحان كفر حسنا أمد سمالينا أمشيغ بشي حد الله صور لافي إن أمين إن أسبوع اللي صور لافي حدرتان إبري اللاباتن كيدي إن قد ديغا إن مدى حبانان إيه دستورك إن إيو قد ديغا خوارادا إن صور لما يسترين إن دستوركي هذا أنا هينو دستور كي وصلنا ماذا دستور كاس ما لحد سرايا لوجود بندونا حياله أي أيجو متقنا أي كقبان أي أيجان خصودري دونا كبعدنا وجود جا ما لحبنا أنا لوجود بندونا كاس وجود بندونا وجود بندونا قلها أنسى أنت دستور وحنا ربنا مركو حوا دستور كي وصلنا ماذا وحرمنا إن جودي ماذا حبنا بيش الشنطة هذا أي دستور كي سوق عدن أي سوق بيان أي سوق شقيان شن يتبان كمينة وحافري سنة قولي عن سعيد قولي عن سعيد شن يتبان كمي وحبي لا بيان إن أي كمون عقب شو عدن دستور كي وحرجينا لماتك إن صدق بشمي إني أريد أصور لماتو وآه إن أنسحنت الدستورك وحنجيني هنا أضيال دقاماتك إني صوح ولان بارلمانك شاني طبنك جون بارلمان عصر مركا هلا شاني طبنك جون إن بش جولاي لباتن كذا إن مدحوينيه اللي دورتو ونكو سيمسي أهاد إلا أغسط لباتن كذا halkaas oo kala guur uu ku dhamaan doono su'aalaha la iska weydiiyay waxay tahay marka aan tageyno ee golaha ansixida waxaan ku soo heshiinay galkacyo shirka ka soo baxay 825 qofood inay tahay 825 waxaa kala lagu wada soo sheegay in grass aan sixinta ah inay ka wada koobnaadaan qaybaha bulshada dhan sida soo socoto in isla eg oo ah dhalinyaro oday dhaqameed culimada diin in dumarkii in la helo أنا ميديا ذا يو فنكا ذات كاملة إني كجيران إني كجيران بع مشترك إني كجيران سلوا هلا علماء الدين إني كجيران سلوا هلا برشاد لأن ذلك كومنت سؤال شو تعلق له حيتها سدد بقول إيشان اللي بعطيها قفود يا سوحرة وحاجرو ما ربضن أول إسلام مريم ورا أنجل ورا كاسو صادنا يا دهيا waxaan soo xulay dadkan saxayaashi na roadmapka aqalo jir warka u dhahaayo soo xulida baarlamaanka waxaan soo xuli doono saxayaashi na roadmapka labadaas waxba kama jiraan waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed galkacyo shirki ka soo baxay saxayaasha roadmapka ay wada joogeen waxay gaareen xikmad aad u qiimo badan oo ah inay iska wareejiyaan awooddii soo xulida ahayd ay ku wareejiyaan odayaal dhaqameedkii soo jireenka ah Soomaaliyeed inay soo xulaan guddigii golaha ansixida iyo baarlamaanka soo socda ee
وحان ربا مرك إن أن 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 وحير كهلا أضيع الدقمات ككن محيين وحال سلا الحمرايا وكلات وأن وحبك كجرين إن أضيع الدقمات كيهين ضد دولتي أما مدحويني أما برايم منستر كأما أما أفاينك بارلمانك أي ميلا أنت كسوق قبتيني رباني كهنا إدهان نصوح ولا هربتين تاسو حبك مجنان وحال وسوي شيء واحد وضيع الدقمات كلاقي هلا هنا يهين وضيع الدقمات كيسو جرين كأها وأبك قبل يقانه السبب تلو يري وضيع الدقمات كلوور يجي وح كلامها أنتو سن استعمار كنوع إيمانن والدولة ذهن مدني أنا لسنين سومالي قرن ألف ربضان وح إسكوهين جري وضيع الدقمات كيسو جرين كأها نبضين تيجا كشقين جري علادة إيجا دمين جري بيلها السودة وحي حوار إسكوب سايجا حين جري إيه حلين جري وحمودا لكن لبعض المصيبة دوين ممكن نقول عدوا حواها مر كان أيجي هول قب كديكنا أو أنت بنان كديكنا عن بوسكو دكيلنا أما ميلتري أما متقعنا هو جاميو كوحد أيجي نبنان لديك مر كحجم هذا كجورت وحيد هو ما ذا هذا سياحياش يسوي جديا إن حلك أقوين ما أنت سومالي يالينو يه أضيع دقمتك إن لو عليو سببتنا أنا وحيلة تعيني تحي كرامة قدام بيس تذكر قدام بيس هنا أيجيهن أضرب قمتنا قف بنان كسر قبنا كرم جرو وجاس ولا يقانا وجاس وجرين ملاك ولا يقانا وسوجرين سلطان وسوجرين جراد وسوجرين وبر وسوجرين مركدت كلا جه الله وادت كاس عند حاسة حوجا وحاب بلاودي تشوش باب بلاودي وادت ضو حيد معن إني إلا صوب حان كارل كودي إلى ذن النجا أهين أضيع بقمد كارل كودي إلى ذن إمبيجاتي وانجوجنا رنتي ما دحضة صراء ودنك وح أي أنت أسر جديدة بوحيتها إلا جفوق هذا تي إمبيجاتي وكرت أي سندعين أضيع بقمد كي أنت بناك لديكو هو جاميك واحد تي ما هذا إنه وح ربعك قرط مركا أنا الحمد لله أضيع بقمد كي بدو ضو صوب حرادن أنت كلنا مع الله صوص على صوص حرونا يا إيه جانا صوص لدونه إن قديق أو أنصح قلها أنصحنا على الدستور كا يو برلمان كي بقى صوص لدونه وحاجرو مركا أرين حساسية وهذا أنا ما راح لودني كراه ليسو ومد صومالد وآه إن ليس كديو إن أضيع الدقمات كلا راح الله أنا وهذا مركي ماذا سمنار وأفرينا أن علماء الدين وأوكينينا إن بالوعي في عنا سلوا ذكرنا وحنربينا أشجعنا وأنت صار صعد وحنربينا أشجعنا أضيع الدقمات كا ما أنت إن أنت وقت تاريخي وتاريخ يكون قريب دون تقارن رأيك إيجاران كلا جوركم ما أنتوا حي تاجيهن وقتي أي تاجنة أسوأ إلو كلاط أو قبلني ما دون كمر كان هين ولي بوا كسي مهم سين مر كان محيره أسوأ إلو مر كي قبلني ما دون كسمينيس أولاد صومالي ما دحولن وناك بدنا دحياله صومالي لاند وأفر بركور حرني مقاعد يعني إذا أعلن كذا قعدت كوزت حمر نوبتمن سومالي أيقوا وده هسيس وده قصة ليس قبيس أي علاقة تكتن أضيع شخص إسرائيل تاريخ ده سومالي واقعلن بقول يصدقني شن كان أضيع وده قمد تاريخ ده إنه يقران أي مهمة محيرة ما أنت وكده وأنت هاي تي لحدنك ما أنت وحنا كسب بحنا سدح قميصي waxaan kasoo baxaynaa gumeysigii hoggaamiyey kooxyada ay wadanka ku sameeyeen dagaalada sokeeye oo umada Soomaalida qaxooti ku noqotay ku guriyay beeshay ku caruur weysay ku tacliin weysay ku caafimaad weysay waxaan ka baxaynaa gumeysigii Al-Shabaab oo annimana loo kasoo diray buulaha Afghanistan inay fidna ugu abuuraan waxaan kaloo ka baxaynaa gumeysi dad badan oo 20 sano ku jirna waa gumeysiga beesha caalamka dad badan waxay raadaan maxaad u leedahay gumeysi
waxaan u leenahay gumeysi madaxda Soomaalida ay og yihiin waxa weeye gumeysi dadban u aha maxaa yeelay lixdankii waxaan qaadanay xurnimo anagu lixdankii xurnimo qaadanay ayaan waxaan ka bixi laanahay 21 sano in sida ilmihi nala daadiyo in daadiyaan UNHCR iyo UNDP iyo WFP iyo dadkii nala mid ahaana waxay dhisteen technology iyo jaamacado iyo casri bay gaareen kuwii aan isku marka xurneeda qaadanay iyo kuwii naga dambeeyeyba sida Kenya oo kale naga dambeeyey 3 sano marka taasna inaan ka baxno waa waxyaalaha oo noo mataqaanaa suurtagelin karana waxay tahay inaan ka baxno inaan dhammaystirnaa marka ugu horeyso kala guurkan midda labaadna rag iyo dumarbo inaan ku hagoogannaa odayaal dhaqameedka aan ka barinaa inaan idhaahna waxaan idin ka baryaynaa sanadkan bishan June inaad Soomaalina u hiilisaan inaad beeshiinana u hiilisaan labadan waxaa u hiilin kartaa idinkoo soo dirtaan rag iyo dumar intii idinku qiimo badneed intii idinku akhlaaq fiicneed intii idinku diin fiicneed intii idinku nabad jecleed intii idinku cilmi badneed inaad u soo dirtaan baarlamaanka soo socda waxaan aaminsanahay haddaan dowladda nahay haddaan helno 252 baarlamaan oo 68 ay dumar tahay oo intaba ay yihiin dad qiimo leh oo wax bartay oo rabaan waddanka inay wax u qabtaan waxaan aaminsanahay 100% 65 ama ka badan inaan ka baxayno masiibada nagu soo habsatay 20 sano la soo dhaafay waxaan filayaa intina la socotay barnaamijkaasi inaad ka hesheen macluumaad badan oo muhiim idin ahaa si aad u fahantaan qorshaha tubta kala guurka ee dalka Soomaaliya wasiirka dastuurka iyo dib-u-heshiisiinta Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa qaybtan martay noogu ahaa intay dib u kulmi doono qaybo kale oo xiga barnaamijkan waa ayaan la Xuseen Cabdi oo idin ku dhaafaya nabadgelyo kulanti wanaagsan daawade magacaygu waa Yaanu Xuseen Cabdi maxaad ka ogtahay macnaha loola jeedo dastuur sidiisaba annaga maadaama dhaqankeenu uu yahay dhaqan islaam kuna salaysan yahay dhaqan islaam waxba kama qabna hadii wax ay laga bedelayn ama wax laga lahayn oo diinta islaamka lagu fargelinaynin ee ay tahay wax dad muslima ay ka soo shaqeeyaan ay yiraahdeen annaga dastuurkaasi wuxuu noola muuqda inaan saas ku dhaqanno saas ku dhaqanno waana heshiis bulsho dastuurka Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay shariicada waxaana saldhig u ah quraanka kariimka iyo sunnada nabiyana maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii roodmaabka ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa si loo dhammaystiro ku meelgaarnimada in laga shaqeeyo dastuurka la dhammaystiro dib u heshiisiinta la ballaariyo in nabadeynta waddanka dhan la gaarsiiyo iyo in laga shaqeeyo dowlad habsami leh dastuur waxaa ku dhaqma dhammaan ummadaha adduunka muxuu faa'iido u leeyahay waayo dastuurku ciyaar ciyaar ma waxa weeye qawaaniintii ummadii ay aaminaysay ee ay ku dhaarinaysay ee ay ku dhaqmaysay ee marka dadku isqabtaan kala saaray dee taasi waxay u baahan tahay marka hore ummadoo ballaarinay inay ka heshiisiiso ummadoo ballaarinay inay munaaqashooyin iyo doodo waaweyn ka yeelato dastuurka la diidaa waxay caddaynaysaa in la rabo in dad guryihii la haysto dad beerihii la haysto dad deegaankii la haysto maalin kastana barakaca inagu jirro ummadda muslimka ah oo ay soomaalidu ka mid tahay maxay uga baahan yihiin dastuur marba haddii ay haystaan shariicada islaamka dastuurka waa wax dhaqan lagu heshiinayo inay muslimiintu ku dhaqmaan nabiga cali sallallahu alayhi wasallam markii oo mucaad bin jabal uu yaman u diray wuxuu yiri mucaad waxaan ku dirnay yaman meeshaan ku magacaabno waali ama gobernatore maxaad ku xukumaysaa marka mucaad wuxuu yiri ya rasuulallah waxaan ku xukumaa sharciga quraanka haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa wuxuu yiri waxaan ku xukumaa sunnada haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa waa dadaala iyo ijtihaadan sameeyna labadaas wax u dhaxeeyo ayaan ku xukumaa turki la sameeyay 1906-kii waxaa si ansixiyay intaan loo dirin afti qaran waxaa loo diray
guddiga amin golaha ansixiya gola ansixiya dastuurka ayaa loo diray ayaga ka shaqeeyay ka dooday si ku meel gaar ah u ogolaaday in lagu sii dhaqmo ay u ogolaadeen muwaadin kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato aftida dastuurka ogow go'aankaaga maanta waa kan mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga adduunyada ina nacdayna marka dambe waxa oran doonta Soomaalidu waa kuwa xabaashi siyaasadda ka soo baxay Soomaad garan dumarkeenu iyagoo mashxaradaya si dhab ah mashxaradaya ayaa la arkay laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi dadaal qof kasta oo Soomaali hina waqtigan ku meel gaarka sida looga baxayo inuu dadaalkeegi la yimaado marka Soomaali meesha maanta ay taalo waxay uga bixi kartaa inay dastuur yeelato ku meel gaar markaad ka baxdo oo aad dastuur yeelato wixii ceeb aan leenahay ceebteena badan tahay gudaheena aan ku dhaqanno waddankeenna aan martaqana maatideena degsanno dadkeena naga kala daadsan adduunyada aan siina rajo ay ku soo noqon karaan oo waddankooda ugu soo hiran karaan gabadha Soomaaliyeed inaan siina rajo ay nabadgelyo ku heli karto oo ay dalka maamulkiisa iyo siyaasadiisa uga qaybgeli karto la soco barnaamijka falanqaynta dastuurka qabiyo qoraalka ee la tashiga dadweynaha iyo ayaale Xuseen Cabdi yaanu ku dhaafin hukuma sunnada haddii aad ka waashid maxaa samaynaysaa waa dadaala iyo ijtihaadan samaynaa labadaas wax u dhaxeeyo ayaan ku xukumaa dastuurkii la sameeyay 1906-kii waxaa si ansixiyay intaan loo dirin afti qaran waxaa loo diray guddiga golaha ansixiya dastuurka ayaa loo diray ayagaa ka shaqeeyay ka dooday si ku meel gaar ah u ogolaaday in lagu sii dhaqmo ay u ogolaadeen muwaadin kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato aftida dastuurka ogow go'aankaaga maanta waa kan mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga adduunyada ina nacdayna marka dambe waxay oran doontaa Soomaalidu waa kuwa xabaashi siyaasadda ka soo baxay Soomaad garan dumarkeenu iyagoo mashxaradaya si dhab ah mashxaradaya ayaa la arkay laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi dadaal qof kasta oo Soomaali hina waqtigan ku meel gaarka sida looga baxayo inuu dadaalkeegi la yimaado marka Soomaali meesha maanta ay taalo waxay uga bixi kartaa inay dastuur yeelato ku meel gaar markaad ka baxdo oo aad dastuur yeelato wixii ceeb aan leenahay ceebteena badan tahay gudaheena aan ku dhaqanno waddankeenna aan martaqana maatideena degsanno dadkeena naga kala daadsan adduunyada aan siina rajo ay ku soo noqon karaan oo waddankooda ugu soo hiran karaan gabadha Soomaaliyeed inaan siina rajo ay nabadgelyo ku heli karto oo ay dalka maamulkiisa iyo siyaasadiisa uga qaybgeli karto la soco barnaamijka falanqaynta dastuurka qabiyo qoraalka ee la tashiga dadweynaha iyo ayaale Xuseen Cabdi yaanu ku dhaafin Why no fake you?